waan salaamay guud ahaan daawadayaasheena qiimaha leh idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan waxaan hawada idin ka leenahay maalin wanaagsan habeen wanaagsan hadba xilliga ay ku tahay ha ku wacnaado oo ha ku wanaagsanaado halkani waa shabakadii somali faces oo dabcan maantana idiin soo gudbinaysa mid ka mid ah muuqaaladeena taxanaha inoo ahaa ee aan ciwaanka kaga dhignay imise lacag ah ayay youtube-ka ka sameeyaan waxaana muuqaalada ceenkan oo kale ah aan ku soo qaadanaa guud ahaan youtube-leyda soomaalida oo ka kooban gabdho iyo wiilal waxaana muuqaalkan aan ku soo qaataa dadka saameynta buuxda ku leh bulshada soomaaliyeed ee dabcan caanka ka ah aaladda youtube-ka dad badanna ay daawadaan muuqaalada ceenkan oo kale ah ayaa janaalkeena uu ku caanbaxay waxaana dhowaan ka sameynay dad badan oo ka kooban gabdha iyo wiilal haddii dabcan muuqaaladaasi ay ku dhaafeen waxaa dib kaga heli kadhaa gudaha janaalkeega soo gal si aad u daawato muuqaaladaas maantana inkastoo maalmahan aan kala mashquulnay oo waxyaabo ku saabsan janaalka aan ku maqnaa haddana maanta waxaan idiin soo gudbinayaa ama halkiidii aan kasii aanbaqaadi doonaa dabcan muuqaaladiini taxanaha inoo ahaa ee imise lacag ah youtube-ka ay ka sameeyaan waxaana maanta muuqaalkayaga uu ku saabsan yahay kuna soo qaadan doonaa insha allaah dabcan wiilkan lagu magacaabo calafdoon ayaa maanta muuqaalkeena aan ku soo qaadan doonaa wuxuuna janaalka uu ku leeyahy youtube-ka lagu magacaabaa jof iyo joharad ayuu kusoo galaa maanta asiga ayaan falanqeyn doonaa kusoo dhawaada daawadayaasheena balse inta aanan bilaabin muuqaalkeena waxaan daawade kaa codsan lahayn in aad videogan like dhahdo haddii janaalkeena aad ku cusub tahayna ku soo dhawo janaalkeyga subscribe dhaho dabcan gambaleelkana iska iloomin si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada dabcan aan halkan soo geliyo asxaabtaadana sheer u sii dheh oo la sii wadaag kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta muuqaalkeena dabcan sidaa idiin sheegnay wuxuu ku saabsan yahay calafdoon waxaana muuqaalada ceenkan oo kalaa dabcan hala yaabin muuqaalada ceenkan oo kalaa waxaa dad badan baa komentiyo xun kasoo dhiibta waxaa muuqaalada ceenkan oo kalaa u sameynaa dad badan oo youtube-ka hami kale oo dabcan daneynaya inay lacag ka sameeyaan haddana aaminila sida lacagta looga sameeyo ama waxayba inta badan dadku aamini laayihiin in youtube-ka lacag laga sameeyo sidaas awgeed waxaan idin soo bandhignaa xaqiiqooyin ku saabsan in youtube-ka lacaga laga sameeyo si muuqaaladaas aada daawanaysaan ay idinkugu noqdaan tusaale idinkana aad hami u sii yeelataan sidii aad lacag uga samayn lahaydeen aalad youtube-ka dabcan janaalo hadda soo kobcaya kuwa hadda la sameeyey baa muuqaaladeeda ku tixan oo daawada oo komentiya kasoo baxsada dadkaas ayuu muuqaaladeena dabcan qusayaa ee dadka kale ee sidaa u maleysid inay baashaal baashaal iskaga daawanayaan muuqaaladan ayaga waxba dabcan uma dhimayo ama waxba hamigooda ma kicinayo laakiin wuxuu hamigooda muuqaalada ceenkan oo kale kicinayaa dadka jecel in youtube-ka ay lacaga ka sameeyaan waayay calafdoon dabcan waxa uu caan ku ahaa dhanka iyo aaladda facebook-ga uu muuqaalada lifeka ah ama calafdoon gabdhaha iyo wiilasha uu dabcan nasiibkooda isugu keenayay facebook ayuu caan ka ahaa facebook-ga dabcan wuxuu u ogaaday in waxba lacag ah aanan laga sameyn ee facebook uu yahay meel uun waqtiga layskaga lumiyo sidaas awgeed guud ahaan uu iska dhaafay bejkii facebook-ga uu ku qabanayay muuqaalada calafdoon hadda waxa uu dabcan saldhigtay youtube-ka waxa uuna sameystay janaal lagu magacaabo jofi johad dhowaantan ayuu sameystay janaalkaas aan idiin sheegayo durbana waxa uu helay dad badan oo ka helay muuqaaladiisa oo ku tixan janaalkiisa waxaana u bilaabatay lacagihii uu sameynayay maanta ayaad ogaan doontaa ama aan idiin soo gudbin doonaa xogta xaqiiqada ah ee ku saabsan inta lacag ah uu calafdoon ka sameeyo youtube janaalka uu hadda dhow sameystay uu ku cusub yahay waahagaag hadda ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal kusoo dhawaada.
hagaag daawadayaasheennow waqti badan iskama sii dhumin doono. Halkani waxaa ku yaala ama iiga muuqda shaashadan ciwaan u dhigan anas oo ah waxyaabaha qofka uu shaqaysto. Haddaba ciwaankaasi ayaa waxa uu u qaybsamayaa saddex qaybood. Dadka muuqaaladeedan daawada dabcan way la socdaan oo way ogyihiin. Saddex qaybood ayuu kala qaybsami doonaa. Qaybta koowaad oo ah estimated daily earnings oo ah qofka inti maalintii uu shaqaysto, iyo weliba qaybta labaad oo ah estimated monthly earnings oo ah qofka inta lacaga uu shaqaysto bishii, iyo weliba estimated yearly earnings oo ah inta lacaga uu sanadkii shaqaysto. Haddaba daawadayaal, qaybta koowaad aan ku bilowno oo ah maalintii inta uu shaqaysto, waxaa lagu magacaabaa estimated daily earnings waxa uu maalintii shaqaystaa lacag dhan $26 ayuu shaqaystaa maalintii, bishiina oo qaybta labaad ah waxa uu shaqaystaa. Dad badan ayaa su-aalihiisu weydiiyey, ma bishiyaa la siiyaa ma sanadkiyaa la siiyaa masa dabcan bil ayaa laisku siiyaa lacagta, laakiin maalintii intuu shaqaysto iyo waxyaabahaasi waa lagu soo bandhigay, laakiin lacagta bil ayaa laisku siiyaa. Wahagaag bishii oo ah qaybta labaad waa estimated monthly earnings waxa uu helaa lacag dhan $800 ayuu shaqaystaa, waa $800 USD oo ah lacagta US dollarka ah, $800 ayuu shaqaystaa bishii. Waa isla fahna ayaan filaya daawadayaal. Qaybta ugu dambeysa waa estimated yearly earnings oo ah sanadkii inta uu shaqaysto, sanadkiina waxa uu jawaan ku shubtaa ama uu xaabsadaa lacag dhan $9,600 ayuu sanadkii helaa ama uu xaabsadaa. Waaga gudahaan daawadayaasheena qiimaha lahow, intaa waxaan ku hakinayaa muuqaalkeenni xiisaha badnaa. Maanta aan ku soo qaadanayna imise lacaga ayuu calafdoon ka helaa aaladda YouTube-ka. Tan iyo intaan dib u kulmi doono muuqaal kan ka xiisa badan waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Qofkaad jeceshihiin qaybta hoose ee commentiga ugala wadaag nabadgelyo daawadayaal. Bye bye.